soo dhawaada channelka naga socotaan waa macallin channel haddii markii ugu horeysay channelka fadlan subscribe inoo saar waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asalaamu calaykum asxaabta soo dhawaada halkaan noo socotaan waa macallin channel wararkii ciyaaraha ayaan falanqeyn doonaa subaxnimo. aan ku socono kooxda Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa in kabtankeeda Aubameyang iyo ciyaaryahanka reer Brazil ee u ciyaara kooxda Barca ee Coutinho ee runtii la doonaya inay kala wareejistaan labada kooxood. waxaan war inaga haynaa ciyaaryahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo 24 saac ugu dambeysay suuqa iibsiga si xawli u soo galay. aan ku bilaawno ciyaaryahanka reer Gabon ee kabtanka kooxda Arsenal Aubameyang ayaa la sheegayaa in waayihiisa Emirates Stadium uu soo dhamaan rabo ayadoo runtii inta badan la xiriirinayo ciyaaryahankani in uu runtii ku biiri doono kooxda dalka Spain ee Barca. runtii Barca nafteeda ayaa doonaysa in ciyaaryahankani ka faa'iideysato xaaladiisa xun uu ku jiro uu ku joogo garoonka Emirates Stadium. waxaan la soconaa Aubameyang saxiixiisii in runtii uu qandaraas u kordhiyay kooxda Arsenal ee sanadkii hore wixii ka dambeeyay inuu hoos u dhac weyn ku imaaday kabtankan ee Aubameyang oo runtii taageerayaasha Arsenal nafteeda aad u sulugsan yihiin bandhigiisa garoonka. sidoo kale tababaraha Arteta ayaa hoosta ka xariiqay in Aubameyang uusan ahayn sidii lagu bartay. sidoo kale kooxda Barca ayaa doonaysa in ay ku bedelato ciyaaryahanka reer Brazil ee Philippe Coutinho oo ognahay in waayo qurux badan uu ku soo qaatay garoonka Barca. ciyaaryahankan oo Premier League runtii in badan ka soo ciyaaray kana soo dhigay wacdar garoonka Anfield ee kooxda Liverpool. waxaa moodaa markii uu ku biiray kooxda Barca u macsalaameeyay kooxda Liverpool inuu hoos u dhac aad weyn ku imaaday Coutinho. ciyaaryahanka reer Brazil ayaa runtii markuu ka tagay kooxda Liverpool wixii ka dambeeyay runtii saaxiib la noqday qaybta banjiga asagoo runtii inta badan kana ciyaaray Bundesliga kuna guuleystay koob aad u weyn kooxda Bayern Munich oo wacdar uu ka dhigay ayaa waxaa moodaa in qadaraaskiisa uu ku joogo kooxda Bayern Munich ee reer Germany uu soo dhamaaday dibna ugu laabtay kooxdiisii Barca. ciyaaryahankan ayaa sanadkii hore la xiriirinayay inuu la midoobi doono Arteta. aan ognahay in runtii ciyaaryahankii hore ee Arsenal oo agaasimaha ka ah hadda kooxda Arsenal Edu uu wada hadal dhaxmaray uuna ku qanciyay inuu kooxda ku imaado qaab amaah ah taasoo runtii ay ka hor imaatay kooxda Barca oo ceshatay ciyaaryahankan reer Brazil ee Coutinho. hadda waxaa moodaa Barca inay u dhibaatoonayso inay hesho weeraryahan dabiici ah ayagoo ishu ku ahaa inay ka faa'iideystaan qarlaasaha Arsenal ayaa haddana waxaa moodaa in ay runtii doonayaan inay qaataan Aubameyang. sidoo kale warar ka soo baxay dhanka Barca ayaa sheegaya inay doonayaan inay la wareegaan ciyaaryahanka reer France ee Lacazette ayagoo doonayo in ay runtii labada ciyaaryahan mid ka mid ah ay geeyaan kooxda Barca. sidoo kale Arsenal ayaa doonayeen in ay ku bedelato Philippe Coutinho iyo Aubameyang ayagoo doonaya in lacag lagu daro ciyaaryahankan reer Gabon Aubameyang ayaa ognahay in runtii heshiis aad u dheer uu kula joogo kooxda Emirates Stadium ee Arsenal asagoo runtii ka mid ah ciyaaryahanada ugu mushaarka badan horyaalka Premier League ayaa runtii ay doonaysaa Arsenal inay meel iska dhigto mushaarkaas aadka u waaliga. sidoo kale Barca ayaa doonaysa inay ka faa'iideysato baahida Arsenal ayagoo doonayo in ciyaaryahankan runtii ay ku qanciyaan inuu kula soo biiro kooxda Barca. sidoo kale aan ku socono ciyaaryahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa suuqa kala iibsiga runtii si xabli u soo galay 24 saac ugu dambeysay ciyaaryahankan oo hadda waqti qurux badan ku qaadanaya kooxda Juve. waxaa la sheegayaa in runtii ay la gaaray waqtigii uu soo gabagaboobay inuu sii joogo horyaalka Talyaaniga ee Serie A. sidoo kale ciyaaryahankan reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa waqti aad u qurux badan ku soo qaatay kooxdiisii hore Real Madrid asagoo aad loo xiriirinayo tababarihiisa hore ee Ancelotti. waxaa moodaa in uu runtii aamusnaanta ka baxay Ronaldo oo sheegay inuu ku jiro waqti aad u qurux badan lagana fiican yahay in aan wax jirin saxaafadda lala wadaago asagoo runtii sheegay in uu hadda ku qanacsan yahay joogitaanka kooxda Juve uuna ku sii nagaan doono halka Real Madrid nafteeda ee hadashay ay sheegtay inaysan qorshahooda ku jirin in ay Bernabeu ku soo celiyaan Cristiano Ronaldo. warar runtii ka soo baxay dhanka runtii dalka Portugal ee sheegaya in ciyaaryahankan uu kala dooran doono kooxda Man City iyo kooxda Liverpool laakiin wararkaas ayaa runtii waxba kama jiraan lagu tilmaamay asagoo runtii Ronaldo uu sii joogi doono kooxda Juve ayadoo labada kooxood ay ka hadleen kooxda Liverpool aan ka hadlin kooxda Man City aan ka hadlin ayaa waxaa moodaa in Ronaldo naftiisa labada kooxood aan ka hadlin kooxda Liverpool ma ka hadlin in Ronaldo ay ku jiraan qorshahooda uu ku jiro
sidoo kale waxaan ka hadlayn kooxda Man City in qorshahooda uu ku jiro in maatanka Ronaldo ay keeno horyaalka Premier League ognahay inuu kamid ah ciyaarahanada ugu fiicnaa horyaalka Premier League soo mara 10 sano ugu dambeysay asagoo waqti aad u qurux badan ku soo qaatay kooxda Man United. ciyaarahankan ayaa waayihiisa ciyaarnimo ka soo bilaabay kooxda Man United asagoo aad u yar kun cusub oo kubadda cagta asagoo markaasi tababarihii hore ee Ferguson uu kala soo wareegay kooxda reer Portugal ee Lisbon. Ronaldo ayaa runtii ciyaaryahanada dunida looga jecel waqti xaadirkan kamid ah asagoo aan ognahay in runtii waqti xaadirkan ciyaaryahankan ay isku haystaan kooxaha dunida ayadoo aad loo xirin 24 saac ugu dambeysay kooxdiisa hore Real Madrid kooxda Man City oo horyaalka Premier League ka tirsan kooxda Liverpool iyo kooxda Paris oo ognahay in ay runtii tahay kooxaha waqti xaadirkan uga adag dunida. sidoo kale Ronaldo ayaa runtii sheegay hoostana ka xariiqay in uu sii joogi doono horyaalka Serie A kooxdiisa Juve asagoo runtii sheegay inay fiican tahay in la warsugo wax walba marka waqtigooda la gaaro soo ognahay in uu ku jiro qandaraaskiisa sanadkii ugu dambeeyay haddana waxaa moodaa in uu hadda runtii uu sii joogi doono kooxda Talyaaniga ee Serie A. Ronaldo ayaa aad loo xiriirinaya sidoo kale in uu ku soo laaban doono kooxdiisa hore Man United walow Man United nafteeda ay ka hadleen ciyaaryahankan reer Portugal oo ayaa runtii sheegay in ay hadda habboon tahay in uu xoogga saari doono wax horyaalo taasoo micnaheeda tahay in runtii uu sii joogi doono kooxdiisa Juve. halkan waa Macallim Channel haddii tahay markuu hore janaka aad soo booqatid fadlan subscribe inoo saar.